qofkii soo helo deerada ayaa wuxuu dhahay waxaan siin doonaa abaalmarin uu ku farxo oo aad u weyn laakiinse waxaad ka digtoonaataan qofkii deerada dhibaato u geysta waxa uu mari doonaa ciqaab aad u daran السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دواada asxaabtayda sharafta badan maanta waxaan ka hadli doonaa qiso aad u cajiib badan qisadu waxay ka hadlaysaa saaxiibada aan habboonayn in waqti lala qaato waqti hore waxaa ku noolaa boqortooyada quruxda badan laba wiil oo walaalo ah isla markaasna mid waxaa la dhihi jiray Axmed mid kalena Cali ayaa la dhihi jiray Axmed waxa uu ahaa nin Ilaahay lacag iyo hanti siiyey isla markaasna waxa uu ku noolaa aqal aad u qurux badan xaasna waa uu qabay halka Cali uusan haysan intaas oo dhan waxa uu ahaa wiil faqiir ah kaasoo la daadhacaya nolosha waayaheega waxa uu ku noolaa guri laga sameeyay looxaan iyo alwaax isla markaasna ma uusan haysan wax uu ku dayactiro Axmed waxa uu ahaa nin xaasida walaalkiisna ma uusan caawin jirin waxay ahaayeen laba wiil oo walaalo ah isla markaasna daris ay ahaayeen maalmaha kamid ah Cali ayaa u yimaaday walaalkiisa weyn isla markaasna waxa uu ka codsaday inuu caawiyo waxa uu ku dhahay walaalkay guriga saqafka sare ayaa dumay nasiib daro ma haysto waxaan ku hagaajisto adigoo raaliya ma caawin kartaa Axmed waxa uu dhahay waxaad doonaysaa inaan lacag ku siiyo sidan ayaad igu timaaday Soomahan waxaa la yaabanahay xilliga nolosha isbedeli doonto goorma ayaad shaqaysan doontaa ma shaqaysta ayaa tahay qaado intaa yar oo hay ku soo noqonin markasta walaalkii Cali u yimaado waxa uu Axmed mid aad uga cadhooda isla markaasna aan soo dhaweynin wax walaaltinimo xitaa inay ka dhaxayso ma aysan moodin jirin Cali waxa uu ahaa wiil aad u wanaagsan waxa uu ahaa mid caawiyo walaalkiis mar walba isagoo aan waxba u eegin waxa uu ahaa mid u dhibirsan walaalkiis ayuu u qaban jiray waxa uu uga baahdo isagoo aan markaas wax lacag weydiisanaynin xaaska Axmed ayaa aad uga xumaatay arintaas waxa ay ka xumaatay sida uu ninkeegu ugu jeesay walaalkiisa ka yar isla markaasna waxay ku dhahday walaalkaas markasta waa uu ku caawiyaa adigu laakiin ma caawisid maxaad u caawin lahayn walaalka Axmed waxa uu dhahay xaaskaygay anigu maxaan ka bedeli karaa maxaan u qaban karaa noloshiisa ayaa saas ka noqotay kali ayuu ku noolaan doonaa arintaas markay maqashay xaaskiisu aad ay uga xumaatay laakiinse Axmed waxa uu ahaa mar walba mid ka fogaada walaalkiis waxa uu saaxiib ka dhigtay laba nin kuwaas ayuu mar walba waqti la qaadan jiray isla markaasna waxa uu tagi jiray meelaha lagu ciyaaro turubka halkaas ay lacag fara badan ku bixin jireen lacagta la isticmaalayana Axmed ayaa bixin jiray isla markaasna waxa uu iska dhigi jiray Axmed nin deeqsi oo lacagta bixiya labiisa saaxiib maalmaha kamid ah hoos ay isku hadlayeen mid kamid ah waxa uu lahaa saaxiib waxaan la saaxiibnay nin taajira kii kale ayaa hadlay waxa uu dhahay waxaan nahay dad nasiib badan laakiinse haddii aan ka faa'iideysan lacagtiisa waxay nahay dad nacasiina waqtigaas waxay ahaayeen nimanku kuwa aad u qosla isla markaana xaaska Axmed ayaa aad ula yaabtay arintaas waxay ku dhahday waqtigaas Axmed waxaan arkaa nimankan inaysan ahayn saaxiibo wanaagsan maxaa yeelay anigu ima muuqdaa inay yihiin kuwa wanaagsan kuwani waqtiga aad lacagta haysata ay ku yimaadaan kuma imanayaan waqtiga aan lacag haysan maalmaha kamida banaan ay kaga dhaqaaqi doonaan kuwan isaga dheerow ka fogow ma ahan saaxiibo wanaagsan Axmed waxa uu dhahay xaaskaygay sidaa u hadlin kuwan waa saaxiibadeeda igu qaaliga hana oran waxna kala fogeynaya maxaa yeelay iyagu waqti aad wanaagsan ayaan qaadanaa waqtigaas waxa magaalada ka talinayay boqor isla markaasna waxa uu ku noolaa qasri aad u qurux badan boqorku waxa uu lahaa deero aad u qurux badan midabkeedu uu yahay dahabi isla markaasna isagoo deeradiisa haysta waxa uu lahaa deeradii quruxda badnayday maalmaha kamid ah isagoo deerada wareejinaya beerta dhexdeeda ayaa waxa uu dareemay daal aad u fara badan isla markaasna waxa uu fadhiistay kursi meesha yaalay halkaas ayuuna ku gamay deeradii nasiibtana waa ay baxsatay kaynta ayna ku halowday isla marka uu ka soo kacay hurdadii waxa uu lahaa aaway deeradaydii yaa arkay xagee ka dhacay deeradii dahabiga ahayd isla markaas boqorkii waxa uu amar ku bixiyay dhammaan in la soo raadiyo deeradiisa qofkii soo helo deerada ayaa waxa uu dhahay waxaan siin doonaa abaalmarin uu ku farxo aad u weyn laakiinse waxaad ka digtoonaataan qofkii deerada dhibaato u geysta waxa uu mari doonaa ciqaab aad u daran sigaas waxa uu hadalka boqorku mid ku faafa magaalada oo dhan
meel kasta ayay asxaabtu kaga sheekaysanayeen. Axmed ayaa wakhtigaas maqlay warkaas, waxa uu isku dayay inuu soo raadiyo deeradaas isla markaasna uu ku guulaysto abaalmarintaas. waxa uu soo qaatay qalabkiisii, waxa uu soo qaatay qaansidiisii leebkiisii. wakhtigaana waxa uu ahaa midka inta dhex socda, waxa uu raadinayay deerada. nasiib wanaag si kaysa waxa uu arkay deeradii oo hortiisa taagan. deeradu ma aysan ahayn mid dad ka cararta, waxay ahayd mid carbisa. aad ayuu ugu farxay markuu arkay, waa uu soo kaxay isagoo qarinaya. magaalada markuu soo galay gurigiisa ayuu keenay. xaaskiisa ayaa waxa ku dhahay, xaaskaygii waxaan soo helay deerada uu boqolku raadinayay. waxaan rabaa inaan dabaaldegno caawa aniga iyo asxaabtayda. waxaan rabaa inaad noo samayso cunto wanaagsan, isla markaasna aan wakhti wada qaadanno. xaaskiisu markii arrintaa maqashay waxay isku dayday in ay ninkeeda caawiso. isla qorshe ayay u degtay. waxay dhahday, ninkaygiiyow, maanta waxaan kala ogaan doonaa saaxiibada aad mar walba ku faantaa inay yihiin saaxiibo wanaagsan iyo in kale. haddii ay noqdaan saaxiibo wanaagsan, anigu mar dambe kaala hadli maayo. axmed wuxuu dhahay, sidaan ku tijaabin karnaa saaxiibyada qaaliga xaaskaygii? bal ii sheega arrintaas. waxay dhahday, waxaad raaci doontaa tilmaamaha iyo astaamaha aan ku siin doono, isla markaana sida ayaan ku tijaabin doonaa. axmed waxau ahaa wakhtigaas mid qaata talada xaaskiisa, isla markaasna waxa uu u dhaqaajiyey dhankii asxaabtiisa. wakhtigaas waxau ahaa mid aad u wasakhaysan dharkiisu, isla markaasna waxuu matalayay nin faqiir oo dhibaato badani ka muuqato. waxau ahaa axmed mid soo gala goobtii. wakhtigaas waxuu ku dhawaaqayay, saaxiibaday meey, waxaan rabaa in la caawiyo, dhibaato ayaa haysata. waxay ku dhaheen, maxaa dhacay? waxau dhahay, waxaan soo helay daaradii boqolka uu raadinayay, laakiinse nasiib daro si kaysa ayay iga dhimatay. waxaan doonayaa inaadan magaalada warkayga ku faafin oo aad iqarisaan. waa ay la yaabeen, waa ayna rumaysan waayeen. axmed markaas waxa uu soo saaray caddayn, isla markaasna waxau ku dhahay, tan waa deerada qayb aan ka soo jaray, isla markaasna waa dahab. waxa uu ku dhahay, saaxiibile, waxaan u baahanahay in warkayga la qariyo, maxaa yeelay ciqaab adag ayuu boqorkii marsiinayaa. wakhtigaas waxay ahaayeen kuwa ka cabsada inay dembiga faraha la soo galaan, waxayna ka taxadarayeen in dhibaatadana ay la ku yeeshaan. saaxiibadii mid ka mid a ayaa hadlay, waxau dhahay, saaxiib kuma caawin karo anigu, maxaa yeelay taydii ayaan u taaglaahay. waxaan rabaa inaan soo xaliyo mushkilad ka jirta qoyska dhexdeeda, halkaas ayaana u degdegayaa, waan kaa sii tegay ayuu dhahay. balaayala shaaraba waaweynow, waa uu ka sii cararay saaxiibkii. midka kale ayaa dhahay, saaxiib, waan ka xumahay, aniga xitaa ma ku caawin karo. xaaladda aad ku jirtaa ma aha mid la aqbali karo, adiga ayaan xalkayga lagaaga fadhiyaa. waa uuna ka tegey. axmed wuxuu ahaa markaas ma isweydiiye xaaladda ay saaxiibadii kaga tegeen. su'aalo fara badan ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxaysay. waxau isweydiinayay, kuwani sowma aysan ahayn kuwii aad lacagta siin jirtay, kuwii aad wakhtiga la qaadan jirtay, kuwii aad ku bixin jirtay lacagtaada oo dhan. waxaan siiyey wax ka badan inta ay mutaysteen, waxaana dulmiyey nafsadayda. waa run, annaga ma ogin booska aan ka leenahay qalbiya dadka qaar, laakiinse waxaan awoodnaa inaan ka dareenno dhaqankooda. qisadeenna qaybta koobaad asxaabteeda qiimaha badan halkaas ayaan ku daynaynaa. qisadan qaybta labaad halkan ayaan soo gelin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. waxaan rajaynayaa inaad kanaalka sii faafin doontaan. haddii aad ku cusub tahay kanaalka rukumo, gambalaalkana furo si ay kuu soo gaarhaan qisooyinka aanu soo wadno insha allah. inta aan ka kulmino qaybtii labaad qisadan sidaas iyo ammaane allah.